kulan degdeg ah oo ay ku yeesheen xulufada bariga Sool magaalada Laascaano ayaa waxa ay ku bedeleen qorshihii ay ku doonayeen inay kula wareegaan magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag mid ka mid ah duubabka dhaqanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay doonayaan nabadgelyo iyo heshiiskii magaalada Ceeri Gaabo lagu wada deganaa inay ilaaliyaan hadaba maxaynu ku ogaan karnaa qorshaha cusub ee ay ku bedeleen isku daygii hore u fashilmay warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyay xulufada bariga Sool oo kulan ku yeeshay magaalada Laascaano ee xarunta gobolkaasi ayaa waxa ay daaha ka rogeen maanta in ay heshiiskii magaalada Ceeri Gaabo lagu wada deganaa ilaalinayaan iyo nabadgelyada sidoo kalena aanay doonaynin in gobolkaasi ay xabadi ka dhacdo amase colaadi ka bilaabato garaad sareeban garaad maxamed oo arrintaasi ka hadlayay ayaa waxa uu intaasi ku daray in aanay meel laba iyagu duulaanku ahayn hase yeeshee ay difaac ku jiraan iyadoo cid kasta oo ku soo xadgudubtaan ah ay diintu u bannaysay inay dilaan isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaasi ku daray inay kormeer ku soo mareen goobaha ay ciidamadoodu joogaan ee ay haatan difaac kaga jiraan waxana uu sheegay gobolka Sanaag inay nabadgelyada lagu wada yaallo doonayaan inay ilaaliyaan dhinacooda beelaha harti waxa ay doonayaan inay ilaaliyaan nabadda Ceeri Gaabo ayuu kulankan ay garaadadu ku yeesheen magaalada Laascaano ayaa waxa qayb ka ahaa horjoogayaasha ciidan beeleedyada jabhada magaalada Laascaano kuwaasi oo ka soo qayb galay arrinsiga iyo qorshaha cusub ee ay ku doonayaan inay isku ballaariyaan xulufada hadaba muxuu yahay qorshaha cusub ee ay qaateen oo ku bedeleen isku daygii fashilmay ee magaalada Ceeri Gaabo ay ku tijaabinayeen sanadii 2023 ayaa waxa ay ku guuleysteen qorshe ay kula macaamilayeen dadka reer Soomaaliland kaasi oo ay kala qaybiyeen qaarna soo dhaweysteen halka ay qaar kareena iska fogeeyeen iyadoo Soomaaliland si weyn loogu kala fogaaday xilligaasi xanaftii ka soo hadhay doorashooyinkii 2017 kuwaasi oo ay ku kala guuleysteen xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye iyo wadani madax dhaqameedka deegaamada mucaaradka ayaana xilligaasi la saftay madax dhaqameedka deegaamada mucaaradka ayaa waxa ay xilligaasi la safteen xulufada bariga Sool iyadoo taasina ay keentay in dadka reer Soomaaliland ay kala qaybsamaan taasina waxa ay ahayd ujeedkii ay iyagu lahaayeen waana sababta ay tuhunsan yihiin inay u suurtagelisay libintii lama filaanka ahaa ee ay gacanta ku dhigeen bishii 8-aad 2023-kii 2023 oo ay la wareegeen fariisimadii milatarigu ku lahaa duleedka magaalada Laascaano iyo guud ahaanba degmadaasi soo kala dhaweysiga dadka reer Soomaaliland ayaan ka ahayn kala jacayl hase yeeshee ka ah siyaasad ay ku kala dhantaalayaan midnimada iyo inay isku aragti noqdaan shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland taniyo ay libin uga barteen ayaa haatan ay ku tijaabinayaan mar kale magaalada Ceeri Gaabo had iyo jeerba marka ay hadlayaan garaadada magaalada Laascaano ayaa waxa ay adeegsadaan hadallo isugu jira nabadgelyo doon iyo sida oo kale in ay iyagu difaac ku jiraan oo aanay haba yaraatee duulaan ahayn waana qorshe ay u qaateen inay ku xoojiyaan diriirtooda si aanay uga digtoonaanin dadka ay deegaamada wadaagaan nabadda uu doonayo garaad saleebaan oo maanta ka hadlay magaalada Laascaano ayaa ah sida ay xeeldheerayaasha dhinaca dhaqanku sheegeen mid aan xaggooda ka diyaarsanayn hase yeeshee diyaar garow iyo abaabul ciidan ayay kaga jiraan qaybo ka mid a gobolka Sanaag iyo bariga gobolka Sool kuwaasi oo ay ku doonayaan inay ku ballaarsadaan labada degmo ee ay haatan gacanta ku hayaan ee Taleex iyo Laascaano Soomaaliland ayaa ka hortagtay qorshayaal ay ku doonayeen magaalada Ceeri Gaabo inay kaga fuliyaan rabshado si ay isugu dhacaan dadka shacabka ah iyo ciidamada nabadgelyada ee gobolkaasi qorshahani oo fashilmay ayaa haatan waxa ay ku bedelayaan qorshahan kale ee guusha u horseeday magaalada Laascaano markii ay la wareegeen 2023 kala qaybinta shacabka Soomaaliland ayaa u ah bartilmaameed hadafkooda ku xidhan yahay haddii ay u suurto gashana waxa ay ka dhigan tahay inay gaadhayaan meesha ay doonayaan wixii wararahe ka soo kordhana waxaynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo